booqashadeedii martiini waxaan la kulmay agaasimaha isbitaalka waxaan soo maray dhowr sariirood anoo baqahayo isle muxuu ahaa amu baalku ku haleelaa laba jeer buu igu dhacay marna saddex saac buu hayay abriil marna afar maalmood buu hayay marka habeenkii u horreeyay markaan gartay inuu isagii yahay sagaalkii saddexdii habeennimo ay ahayd waa kacay sariirtan fadhiistay waxaan idhi caawa maanigaad coronavirus ii timid way inoo dagaal bannaankaan u baxay ilaa shantii subaxnimo salaadii subax la gaaray orod iyo exercise baan isugu daray subaxdii lixdana caafimaad baan ahaa alxamdulilah waaya kulanka agaasimaha wuxuu ii sheegay sariiraha ICU-da ama intensive care unit-ka inay yihiin 150 inay yihiin sariiruhu inay yihiin 150 waan ka xumahay sariirahoo dhan waa 150 intensive care unit-ku waxa weeye 20 keliya 50 sariirood oo kale oo bannaanka iska yaala oo u baahan teendhooyin yaala in loo dhiso looma dhisin waqtigii ay soomaaliya koroonaha lagu arko la joojiyo maarstii hore ahayd sanadkii hore wixii lasoo dhigay waxba laguma soo darin bal horta ogaada kow teendhooyinka waa yaalin sariirihii 50-kaha waa yaalin ilaa haddana lama dhisin iyadoo loo baahan yahay ventilatorsku waa 25 inta badanna waa lagu dhintaa isbitaalka waxaa loo bixiyey rugta geerida qof la geeyo ka soo noqday waa yaryahay martiini staafku waa 201 qof 7 dhakhtar oo isbeshaalista baa ku jira 48 dhakhaatiir GP ah ama general practitioner weeyaan shaqaalaha dowladdu waxay mushaar siisaa 36 qof oo ah min 150 201-daas inta kale hay-ado caalami ah bixiya lacagtooda mushkiladda ugu weyn oo ka jirta isbitaalka mushkilado badan baa jira laakiin tan ugu weyn waxa weeye sariiraha ICU-da iyo oxygen la'aanta waxay gaareen shirkadaha qaarkood oo oxygenka soo saara halkii ahaan $650 inay ka siiyaan $650 annaguna 18-20 baanu ku gadanaa ahaanti waad ogtihiin haanta lagu karsado muxuu ahaa cunada laba shirkadood oo keliya ayaa iyaga wax ku deeqday infact hormood 200,500 oo haamood bay bixisay problemka waxa weeye haantii qofka waxay haynaysaa 2 saacadood keliya dahabshiil waxay ballan qaaday mashiinno cusub oo ah kuwa sameeya oxygenka intii 11-kii markaa anigu joogay weli lama helin hadday hadda keentay ma aqaan waxaa nasiib darro ah hal mashiin buu soo gatay muxuu ahaa isbitaalku kiinyuu ka soo gatay $110,000 baa laga soo bixiyey mana shaqeeyo waa jaban yahay mashiin duugu ah oxygena haddii aan raadiyey mashiinada oxygenku intay joogaan $60,000 bay joogaan kuwa cusub kanna waxaa laga bixiyey 110,000 waxaan ka qoray agaasimaha arrintaas waana jaban yahay siduu loo keenay lama isticmaalin biraha ka maqan waana duug lacagta laga bixiyeyna 110,000 waxaa marka muuqata waxaa kaloo iyaduna muhiima hay-ad daraasad ka samaysa cudurka garaafkiisa ma jirto cid u xilsaarana ma jirto wax emergency-a oo dalka la geliyey oo dowladda dhexe gelisayna lama hayo
measureskii loo baahnaa in la qaado oo ahayd mobilization, public mobilization, oo ah in loo jeesto cudurkan, waayo waad ogtihiin oo Ilaahay wuxuu abuuray oo adduunka ku abuuray nafta bani aadamka ugu qaalisan, walaqad karamnaa bani aadama wafadalnaahum calaa kahiirin min caalamiin ba ilaahay looma jeedo. Waxaa muuqata dayac baahsan oo la dayacay nafta dadka oo idinkuba aad ku jirtaan. Arrinta iyada ah waan ku soo koobayo qodobada tan. Maamul xumo iyo kala daadsanaan badan, daraasad cilmiyeed la'aan, ama dadka dhinta ha noqoto, ama dadka jiran ha noqoto, ama cudurka garaafku qaadanayo ha noqotee, waxaad kaloo ogtihiin hadda waxaa bilowday mawjadii saddexaad sida la sheegayo UK ka bilowday. Cudurkani wuxuu sameeyaa gene mutation wax la yiraahdo, waa wax la yaab leh. Xoolaha keliya uu ku dhici jiray, ariga samba baa loo yaqaanaa, geelana kud, bini aadanka kuma dhici jirin. Wuxuu sameeyey gene mutation, wuxuu bilaabay inuu dadka ku dhaco. Reer baadiyuhu ilaahay calaamadiisa sambabka markuu ariga ku dhaco, neefka dhintay bay qalaan, sambabkay ka bixiyaan, waa kitfaan wax yaryar bay ka dhigaan, halkaasay ka geliyaan, xooluhu waa badbaadaan. Ayaka ayaa ka fiican dowladuhu say u dhaqmahayaan. Waa vaksin ha, waayo virus virus baa lagu dilaa, daawo kale ma leh, virus dhintay baa lagu dilaa. Dhaqaale xayirid, abaabul la'aan, ma maqlaysaa? Iyadoo dowladdu caalamka aysan u cidirsan, waa laga yaabaa wasaaraddu sidii wasaaraddu u sheegaysay iyadu inay dadaal gaar samayso caalamka ay u cidirsatay, laakiin wasaaraddu kuma filla. Dowladda dhexe oo ugu sarreysa iska leh arrintaa waxay ahayd in si aan kala har lahayn publicana loo mobilize gareeyo, caalamkana loo dirsado. Masalan, hadda kuwa ugu fiican oo hadda u horeeya vaksinada oo ay bixiyaan xataa Ruushku bixiyo, waxaa lihaa Sputnik, boqolkiiba 90 ka kor buu daaweeyaa. Wax mana aha RNA based, maaha, waa vaksin caadiya sida AstraZeneca oo kale. Kuwan Mareykanku sameeyo oo Johnson and Johnson iyo Pfizer iyo anagu maba qaadan karo. RNA based weeye, RNA based waxa weeye waa geneticskaaga wax gelaya weeye, iyo DNA-da. Gudoomiye iyo xildhibaano, runta markaan idiin sheego arrinta COVID-19-ka oo ah cudur isbedbedelaya markasta oo mawjado ku imanaya, khatar weyn buu dalka ku hayaa. Dadaalkii loo baahnaana lama qaban, lama samayn. Wixii hadda ka dambeeya mas-uuliyadda inaad qaadataan oo aanu la xisaabtanno executive branch-ga dowladda weeyaan, mas-uuliyadda ugu weyn taha naga saaraato siyaasad bal aan faraha ka qaadno. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada, ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.